xiisad dagaal oo kacsan ayaa laga dareemayaa deegaanka kadib markii shalay laba maleeshiyo beeleed oo ka soo kala jeeda deegaanada Lababaar iyo Laascaanood ay ku dagaalameen deegaanka Oodaale oo ah meel aan sidaasi ugu fogeyn xadka u dhaxeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Laba ruux oo ka soo kala jeeda labada dhinac ayaa ku naf waayay dirartan, waxaana la sheegay in dhaawacu uu intaas ka badan yahay. Dagaalada joogtada ah ee beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada daga waxa u dheer abaar baahsan oo halkaasi ka jirta, waxaana ilaa iyo hadda aanan jirin maamul mas'uuliyad gaar ah iska saaray sidii xal waara looga gaari lahaa dagaaladan sokeeye ee soo noqnoqday. Dhanka kale, waxaa warar aan helayno ay sheegayaan in odayaasha labada dhinac aysan wax wada hadal ah ka gelin arrinkan ama aysan is hor fariisan, taas oo sii xoojinaysa cabsida laga qabo in dagaal mar kale uu ka qarxo deegaankan. Isxaaq Rashiid Maxamuud, Lababaar Media, Muqdisho.